مدحوينها يوكرين ايا كدقي حدي دونالد ترامب وكو قوليستو مدحوين النمذا مريكنكا ينو تشوچين ايا تاقير ادا ملتري ايا يوكرين لسيو دادكا كاك دو ترام ايا سيدو كالاكا دواجي قرشا ويسو چيدي اي اولغوسين ايا روشا قوالا دباري ايا يوكرين سيد داقال كدبادا ديرادا لوسو افجارو مدحوين سيلانيسكي وحوكو ادكيستي انتل كيسو وسان اقبالينين قرشا عين كاس اه ايا ان روشكو لوريكو قوالا كميدا دل كيسا waxaa la aaminsan yahay sida xogo qarsoodi ah lagu helay inuu ku hanjabay Trump inuu joojinayo gargaarka Mareykanka u siiyo Ukraine madaxweynaha Mareykanka ee xilligan Joe Biden ayaa si weyn u garab istaagay Ukraine isagoo booqashadii ugu horeysay horaanta sanadkii hore ku tagay dalkaasi tan iyo bilowgii dagaalka wuxuuna halkaas kula kulmay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky Biden ayaa xilligaasi wacad ku maray taageero aan loo meeldayin oo xoog ah oo sii doono dalka Mareykanka dalka Ukraine wuxuuna ku dhawaaqay hub dheeri ah oo dalkaas la gaarsiin doono. Ukraine ayaa ka cabsii qabta xilligan in taageerada military iyo garab istaagii Mareykanka ay meesha ka baxdo haddii uu doorashada ku guuleysto Trump, taasi oo madaxweynaha dalkaasi uu si adag uga digay. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom, maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intu soo gudbanaayo hadal bagam. هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 1-2